عثمان صالح او شير جرايد كو قبتي مغالده برعو ايا كهادلي دورشده فود اي نغو سو هايسا اي دوان لا فيلايو اني كدعدو دلكن سوماليلاند سغو ددوينه هغو باقي قراغو اني سين نبدا عودكودو او ديبتان waxaanu la dardaarmay gudiga commissionka doorashooyinka qaranka maalmaha kooban kadib hadii ay baidmo waxaa arada Soomaaliland ka bilaabi doonta dowladuskii doorashada saddex xisbi qaran taas oo dhici doonta hadii ay baraali ka noqdo 13 November 2017 hadaba waxaan umada reer Soomaaliland xasuusinayaa in ay doorashada si nabad ah ku galaan inta lagu guda jiro dowladuskana ay iska ilaaliyaan meel ka dhaca deelqaafka xafiilta ka xun iyagoo laabta ku hayn doona wax wada lahaanshaha gobolnimada iyo milgaha maamuuska ay xaq isugu leeyihiin. Mowduuca labaad waxaan kula talinayaa saddex xisbi qaran inay qortaan muraaqibiin amase ilaaliyaal leh xirfad xisaabeed. Qodobka saddexaad waxaan talo u soo jeedinayaa guddida doorashooyinka Soomaaliland inay duubaan duubis u gaara taasoo ah marka ay soo dhammaato ee la xidhayo tirada gobol kasta si looga badbaado doorasho keenta muran riiq dheeraada oo aayihiisu ku dambeeyo colaad kala luun iyo kala huleel. Ugu dambayn waxaan saddexda xisbi u baaqayaa guddoomiyaashooda una sheegayaa in helista kursiga madaxtinimadu ay tahay saymo u baahan taxadir iyo waayo aragnimo. Talo waa marad garan weyday iyo marad gaari weyday. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.